السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تلقى لقان شعلا يسوى دوادة أولاش اسم بيوتان كوك اللي هي موقع عصب وحنا دي وضع شوار مها قروح بدن لا اتشنا لسان سانو سمي يسوى دوادة وراح نقوشن دونا عيش كينا هلك واحد يقول شرا سنكر هلك أنا واحد يقول شرا سليد هلك أنا واحد يقول شرا سليد بر إيسا هلك أنا ملح باي تالا هلك وغورا ما سكوت درسن دونا يمكن أن نقوش شوية ملقا عادية بر كيس كهي ayaan ku shubay sonkortan waxa ka qiyaasan doonaa laba malqaacadood tii koowaad baan ku daray tii labaadna waan ku daray saad aragtaanba saliid baan soo qaatay saliid cunto weeyey laba malqaacadood ayaan iyadana ku dari doonaa halkaana milix baan ku haystaa in yaroo milixna waan ku daray iyo landac ayaan ku haystaa kadib koob kafee baan ku shubtay intaasan si fiican isku laaqaya sad aragtaanba asxaay maashaallah waxaan qasmasanna shuwaarma aan inaba caadi ahayn fayis waan banadilay soo dhawaada muuqaalka dadka ee shan laagtay saara tii in yar kalaan ku kordhiyay sad aragtaanba kadib waan laaqaya muddo shan daqiiqo ah baan dhigayaa muddo shan daqiiqo ah kadib saas ayaa noogu soo faxday markaa waxaan ku darsan doonaa daqiiqdeeni ayaan ku dari doonaa hata inagu soo faxday maasha allah marka daqiiqdii baan soo qaadanayaa laba koob iyo bar daqiiq ah ayaa halkan igu jirta saad aragtaanba waan ku darayaa saasaan ugu waa darayaa maasha allah si fiican baan u qooshi doonaa saad aragtaanba waa la socotaan baan filayaa asxaabay biyihii baan ku daray biyihii qandacaha ee halkan ii yaalay ayaan kolban yar ku darayaa kadib mishiinkaasaan soo qaatay waan sadex gelinayaa si fiican baan ugu qooshayaa sida ugu fudud ee shuwaarma loo sameeyo ayaan u samayn doonaa insha allah marka waxaan idin leh muuqaalka dhammaysta soo dhawaada waad ku mahadsantiin sad mar walba muuqaalada aada ula socotaan aada u sheergaraysaan asxaabtiina aada wixii farin ahna aada igula wadaagtaan laagtan waxaan idin leeyahay ha iga hilmaamin marka soo qashay kadib gacmayga geer dhigtay in yaro daqiiqa baan ku soo daray maasha allah saas ayaynu xashayaa waana gacanta ka dhargisaa si fiican baanu xashayaa sad aragtaanba biyihii koobkii biyaha baan kusoo darsanay kolban yar baan kusoo darsanayay kadib saasaan u qooshay in yar daqiiqa baad ku daraysaa haddaad ka dareento inay gacanta kaaga yar dhegdhegayso in yar daqiiqaad kaga daraysaa maasha allah si softi oo jileeca waa inaad u qooshtaa oo aada u jilaysaa sad aragtaanba ood arkaysaan maasha allah si fiican bay noogu soo xashantay imika waxaan samayn doonaa in yar saliida ayaan dusha kaka dari doonaa saliidaasaan dul iyo hoosba ka marin doonaa xashtaanku way noo soo dhammaaday asxaabay ceeshkii baan ugu horeyn qooshanay muuqaalku ma dhowe markaa iska daawasho wanaagsan muuqaalka dhammaystaan idin leeyahay maasha allah ee maanta waxaan samaysan doonaa waan dhigayaa waxaan dhigayaa muddo ilaa bar ah ayaan inoo taalaysa daqiiqeenna halka waxaan ku haysanaa alaabtaan dhex marsan lahayn ceeshkii aan soo qooshanay ee shuwaarmeyna ka kooban yahay waa digaag kiilo digaag ah ayaan ku haystaa bacdaan ka jari doonaa sad aragtaanba imika hortee waan ayaa ka jaray kadib waan kogoosanaynaa waa digaagii saafiga ahaa maasha allah waan soo qaaday xabadii u horeysa ayaan googoynayaa si yar oo dhuwan ba insha allah u googoyn doonaa oo mahanku inoogu shiilmi doono si yar qurxan bu inoogu sabixi doonaa markaa saa u kala googooyo xabad walbaa sii kala goyna si yar dhudhuwan ayaan insha allah u jarjarayaa asxaabood aragtaa markaa sidaa aan usoo wada dhuudhuubay saasaan dhudhubay kadib kana asi yara gagamurayaa afkaan ka wada gagamuri doonaa dhammaanteed saasaan usoo wada googooyey si yara kaa gaaban baad usii jajaraysaa haddana waad aragtaan saasaan wada jaraya si yara kaa gaaban maasha allah asxaabi waqti badan saacad waxaan ahayn baad ku karinaysaa dhammaan waan soo wada googooyey digaageeni waana soo wada gaagaabiyey waan si yar gaagaaban usoo wada jarjaray halkaan waxay noo taala alaabtaan ku dari lahayn digaageena sad aragtaanba
markaas wax weeyaan waxaan ku dhahday chicken masala ayaan ku daray waad aragtaan xagadaas uu ku jiraa waxaa ku jira chicken masala xawaashyo la isku dardaray oo udgoon badan weeye marka huruud baa noogu jirtaa markaana basbaas iyo milix iyo filfil iyo xawaash duuduub iyo in yar oo maraq digaag ah oon badnayn xabada jabkeeda weeye kadib intaasaan ku darsanaynaa oo si fiican isugu dhex gelinaysa ad aragtaanba waa inaad si fiican aada iskugu dhex gelisaa aada maxaan ku dhahday aada ugu qooshtaa ad aragtaan marka sidaa aan ugu laaqo waxaan ku darayaa jabka liin dhanaanta ana waan ku tuujinayaa intaana midhahan ka dulqaaday ee midhibaa iga dudaatay sorey si fiican baa markaan isku dhex gelinayaa liin dhanaantii iyo maxaan kula alaabtaan kusoo daray digaaga markaa sidaa aan ugu qoosho si fiican baan aan isku soo dhex geliyey waan dhigayay marka furbaan soo saaraya muddo iyo 15 daqiiqo ah ayaynu oolisaa si fiican bay isku dhex gelinayaa khudradda marka waxaan ku samaysanaynaa soos yar oon dhex marsano hadhu toole waxa weeyaan maxaan ku dhahdayay intaasaan ka samaysan doonaa ad arkaysaa miyoneska iyo kajabkaas ayaan isku darayaa yaro miyones aan kusoo shubay yaro kajabana waan ku darayaa hadhu baan dhex samaysan doonaa eeshkeena waad arki doontaan gadaal baad ka arki doontaan imikaan sii diyaarsanayaa un marka intaan ku daro waxaan ku darayaa oo kale jab yar la liin dhanaana waan ku tuujinayaa 3 shay baan si fiican aan isku dhaaqayaa asxaabi codkigaan si fiican u maqlaysaan baan rajaynayaa maasha allah saa markaan u samaystay hadda waxaan ku diyaarsanayaa khudraddii kale aynoo raacaysay digaageena iyo sooskaan sameeyey halka waxaan kusoo gogoostay waxa weeyaan kaabash aan soo yareeyey iyo maxaan ku dhahaa kaaro aan soo dhilay basal cad iyo barbarooni iyo jeex tamaandha oo qaar ah ayaan yarna kusoo daray maasha allah waxaan ku darayaa si fiican baan isku liindhaan ayaan ku daray aan soo miray waxaan ku daray imikaan yoones waan qaacad miyoonaysana waan ku daray halkaasaan iyadana dhiganay waxaan ku soo noqonay digaageenii halka inoo yaala 3 daqiiqo maasha allah si fiican bay kusoo dhex galay waxaan kula alaabtan ku darnay kadib maka waan shiilaynaa waan yara daboolayaa si ay maxaan ku dhahday baxdo ugu bilaabo aaa aragtaan saasaa shiilinaa quruxda badan le maasha allah sidaasaan usoo gaagaabiyey dabkana xoogaa iskaga shidin waan ka yara gaabiyey yaro saliidana waan kusoo daray sida aragtaanba insha allah waaaskadigan waxaan ku noqon doonaa daqiiqdii baan kusoo noqonay digaaga dabkaynu saaranay inoo saaray insha allah waan ka qaadan doonaa daqiiqdii baa inoo soo baxday oaynu kusoo noqonay marka waan soo gogoyn doonaa misaasaan kasoo dhigtay waxaan samaysan doonaa imika eeshkeenii xabadii u horeysay ayaan soo fidiyey dhammaan waan soo wada googooyey muuqaalka waan idin soo gaagaabinayaa sidaan igu daalin xabadii u horeysay ayaan soo saarnay daawaha in yar oo saliidana hoostan kasoo mariyey kadib dhinaca kale ayaan u rogayaa aragtaanba maasha allah si fiican bay inoogu si bislaanaysaa hoostan imikan in yar saliid ah ka marinayaa maasha allah si fiican bay inoogu soo bislaanaysaa sidaasaan inoogu soo dhameynaya xabada labaadna waan idin tusayaa insha allah asxaabi xabadii labaadna saasay inoogu soo bislaatay iyadana kadibaasaan inoogu soo dhameynayaa waa inoo soo diyaarinaya imika asxaabay dhammaan waan soo dhamaystiray sabaayadii iyo waan kasoo qaaday digaagii imika waan diyaarsanaynaa waxaan soo qaaday sooskeeraan soo sameeyey ee marka hore diyaarsad arkiseen ayaan soo martay sabaayadii xabadii horeysay xabadii labaan insha allah aan idiga tusi doonaa digaagii baan dul saaray maasha allah hadda cuntadan barato cunto badan kale u baahan maysa cunto aad iyo aad fitamin badan waxaan soo dul dhigtay khudaartii yareed baan soo dul dhigtay waxaan dul dhigay in yar miyoneysa ayaan dusha kaga darayaa oo shuwaarma aan inaba caadi ahayn oo maasha allah ya kajabaan dusha kaga daray saad aragtaanba kadib saasaan in yar digaagaan dushaan ka dhigay saasaan iskugu laabayaa dag saasay ku dhantay maasha allah cuntoba kale uma baahanaysa xabadaasaa kugu filan xabadii labaadna waan intusiya dhammaantaasaan kusoo dhamaystiri doonaa ilaakiin xabada labaadna daawada sooskeera aan soo qooshay ayaan dusha kusoo mariyey digaageena waan kasoo dul dhigay dushaad ka dhigaysaa
صدرتان بوح وقت بدن آهين بكاك عن دونا إن خضرات دي ما تشوف الصور دي جاي إن يرام يوني سنة تشوف الصور دي جاي ما شاء الله سياسة نسكو كلها بيا ورقة دراسة كلها بيا داك ساسة هنخودي قفك ساودي بس ما شاء الله ساسة أصوات ديارنيا دمان لبضا سنة نصي دمان تو أصوات ديارنيا أصحابي ما شاء الله ساسي نوصى بحدي إن شوارمي هني مكان صور لمسترني وحنكوري يعن إن العنوم بو ديارتهاي ما شاء الله أديات حنكوري هذاي كفايس وعن بلد الله أصحاب تدقالقة دمان تو حنب الله كفايس وعن أنت مقاكة من الصور في المهسنتين لايك تنا مقاكة سارة وحنزيقتك يسرى مقاكة في المهسنتين.